madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan Seylici ayaa maanta ka qayb galay kulankii afaraad ee saxafiyiinta Soomaaliland oo muddo 2 cisho ka socday magaalada Hargeysa, gaar ahaan hotel Mansour. Gabagabada kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, hay'adaha maxalliga iyo guud ahaan saxafiyiinka kala socday gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland, kulankan waxaa isaguna qayb ka ahaa barnaamijka Cawka Awards ee sanadlaha oo lagu abaalmarinayay saxafiyiintii ku guuleysatay warbixinihii lagu tartamayay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Soomaaliland ee Solja, wasiirka tiknoolojiyadda iyo sayniska, wasiirka warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye. Saxafiyiinta Soomaaliland, gaar ahaan kuwa gobollada fogfog uga yimid munaasabadda maanta, dhammaantiinba aad baan ugu mahadcelinayaa. Shirkan si aad la socotaan wuxuu ku saabsan yahay 3 arrimood. 1, in aanu xusno maalinta saxafiyiinta Soomaaliland loo asteeyey 9 Novembar, sidoo kalena inaanu abaalmarin siino saxafiyiintii tartamayaasha ahaa ee ku tartamayey Cawka Media Award, iyo qodobka 3aad oo ah kan ugu macno weyn oo ahaa in saxafiyiintu ka hadlaan oy soo bandhigaan baahiyahooda iyo danahooda. 3aad qodob baa uu shirku salku leeyahay. Waxaan anigu gudub uga dhigay oo halkaga sanadkan uu yahay in la helo saxafiyiin u adeega bulshada uguna adeega saxafiyiinta. Markaa waa ma fasilitay idinka toodan ahaana waxaan midi ahaan dadda waxaaba ku jirta tamaam waa eryooyinkay aad ay u saamaysay. Qoladiina aragtay application la dhahaa TikTok waxaa sameeyey media oo shirkada jira waa Chinese weeyey Silicon Valley oo dhan baa ka qeybgalay. America oo qaaday social media iyo Twitter, Facebook, ama Instagram ka kala faaciyay TikTok wuxuu ku qayaayay caafimaadka deegaanka kalooma iyo waxqabad iyo adeega kale farqabada la bulshada. Ani waxaan idin ku boorinaa intiina badane kolleytee ka begabeenoska asada oo war lagu jiraayo waxaa la yihiin oo ahaayeen waa waktiirkii aftaa oo ka bixi mayso adeega ummadda loo hayo gownimo. Waxaan idinku boorinayaa oonu annagu halkan idinku ballan qadanaa madaxa madaxweyne ku xigay, waxaanu doonaynaa inaanu dhiirigelinno bacda warbaahinta ama saxafiyiinta ee ku lug leh waxqabadka ummadda in loo adeego. Waxaan doonaynaa inaanu barbaarta ayar ee ku soo biirtay bacda warbaahinta aanu isku dayno intii wax baran kartay u diyaar tahay inaanu barro oon tayadooda kor soo qaadno. waxaa iyaguna geestooda ka dareen Caliye wariyaashii guuleystay oo la hadlay TV-ga area. In Cali Mahdi walaalo, in dareenkaaga markii hore iyo marka hadda lagugu yeedhay inaad guuleysatay, dareenkaagu waa sidee? Aad baan walaal horta ugu faraxsanahay inaan guuleysto oo ka mid noqdo 9 qof ee guuleystay, haddana qofkii koowaad aan ka sii ahaado. Runtii dareen gaar iyo farxad gaar ah ayay muujinaysay marka la eego dadaalkii aan waxaan ku tartamay nabadda Soomaaliland iyo wadajirkeeda. Inkastoo dadaal badan ka sameeyey, haddana maan filinaynin saxafiyiinta tirada badan ee aqoonta badan ee kartida badan ee khibradda badan ee reer Soomaaliland aanu tii kaalinta koowaad kaga soo baxayo. Aad baan walaal ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad noqdo. Dareenkayguna aad buu wanaagsan. Bulshada dhammaantii qaranka waa qaran dhismay. Nin kastaba beerta waxaa dhismaya wax wanaagsan ku darsado iyo isaguna wanaagyada. Hadduuna isagu waxba ku darsan wanaagga bulshada iyo dhismayga, inuu wanaag gaadhaha filina. Nin walba intuu dalkani wax ku darsado uu bulshada wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo toosinteeda ku darsado ayuu isaguna meel ku gaadhay. Qofka ka shaqeeya waxa inta kharibku ka shaqaysaaya dee efarka kudira kala dhahaaya ee Facebook iyo baraayo wuxuu ka qoraysta waxaa la meel la gaadhi maayo isaga ugubiso wax ku dhaqaa. Waxaan u baahanahay inaan noqono bulsho wax ka dhisaysa oo wanaag isku helaysa oo qofka khaldana siiya si tartiib ah oo idaama u tilmaanta qof kasta xana taageerta. Khayriye Muulid Caraale, TV-ga caalamiga ee Aerial, magaalada Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid
asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.